مناسبة لغو حسي كود اللوليو أو كقيب غلي مدحينها جمهورية دا فدرالك أهي سوماليا أيا لغو قبطي مغالة دا مقدشو سينا محمد آدان أيا وركن مغالة دا مقدشو كسود درتايا كون سغال بقول إليحدن كي مانتو كالي كود اللوليو واماركي أي قبالة دا كونفوريد أي حرني مدكا قاتين قميستيه تاليانيغ أي حلقا سي مامولي إيا دونا أي تاسو دير تهي إن قبالة دا بقوي إيا كونفوريد ay kooda luuliyo ay midoobeen munaasabad aad loo soo qaban qaabiyay ayaa xalay waxa lagu qabtay aqalka dawladda hoose iyadoona munaasabadaasi lagu weyneenayay qiimaha ay leedahay kooda luuliyo munaasabada waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud xubna ka socday labada gole ee dawladda saraakiisha sarsare ee ciidamada dawladda Soomaaliya dhalinyaro haween kooxaha baanbeeyda ee kala duwan iyo kooxda waabari muqaalka xalay munaasabada laga dheehan karay ayaa ahaa muqaal inta badan u badan calanka buluuga ah ugu horeyn kooxda waabari ayaa munaasabada waxa ay ku muujiyeen heesa ay kaga hadlayeen kooda luuliyo qiimaha ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed kooxaha kala duwan ee baanbeeyda ayaa garaacay astaamaha kala duwan ee uu dalku leeyahay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Arti Qaalib ayaa waxa uu munaasabada ka jeediyay hadal qiiro galiyay shacabkii ka soo qayb galay munaasabada isagoona mar walba u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwo isku duuban maalintii ay xornimada qaadatay gobolka way u qaatay 26kii Juun shan cisho kaliya ayay ahayd inay sugaan oo ay sugi kari lahaayeen si ay ula midoobaan walaalahood iyada ay ka turjumayseena waad garan kartaan riyadaas maxay ahayd shan soomaaliyeed oo israacda taasay waa riyo cajiiba waa wax aynaan markaa maanta aynaan heli karin laakiin maalintaa jirtay siyaasadda dowladduna waxay ilaa 6kii laga soo bilaabaa waxay ahayd sidee ku raalinaa shantaa ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan ugu hambalyeeyay kooda luuliyo waxa uu kaloo sidoo kale sheegay madaxweynaha in hadda dalku uu marayo meel wanaagsan isagoona u rajeeyay in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku duuban oo nabadda ka wada shaqeeya waxaan gelinaynaa waxaan dhisaynaa dowladnimo midnimo haddii Alle yiraahdo qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dib badan ka imaanaya inay tahay oo in la dhowro la ilaaliyo laga taxadiray u baahan tahay inay tahay waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa caruurteenna inta ay yaryar yihiin iskuulaadka joogaan inaan ku abuurnaa leanna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba-tacda la baraya waaye kuwa biri dalka xukumi doona ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliyaciin wax walba ka noqon doona waa iyagaas marka iyagaas inaan maskaxdooda gelisiino oo aan ku soo barbaarino midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay waa kuwa inaan barno nolosha xuskani aadka u weyn ee kooda luuliyo ayaa ah markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumeystihii talyaaniga iyadoona isla markaasi ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed Zeyn Maxamed Aadan Soomaali Cable magaalada Muqdisho.